السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا وانا ونكسن سود هذا. فقال كان وحكوت صدونا سدح وبسيط وعطوبه أنا لهت إن تحلي هرقوهاتو. وبسيط كوبات وحواية وحلو يقنا لايم وير. وبسيط كان هو artificial intelligence. وحكوسيدونا سبير والبو عطوبه عن طاي أو إيه قرال كي أدوي ديني وحكور نزاع قرال كي وحكوسينا سيو سبيرة. تصالة وحويدي دونا وضيال سوماليا أو شر وفرية جيتو ستيسي سبير كي أو عنو كينا وضيال سوماليو جودة وجي وإك أو ميل جيتو ستيسي شر كويستو سيدو كالو حويدي نيسا قبل سوماليا دو تاغن وعرض الصعودة وحكوسينا سبير قبل سوماليا أو ميلو دو تاغن سيدو كالو حويدي سبير مركب إذا ما دغالك وعلنك ودنك سوماليا كبا بناي sidoo kale waa la siiyay website-kan waxa weydiin kartaa erey walba oo ka dhex guuxaya oo aad u rabto inuu ku noqdo sawir waxa loo yaqaan LimeWire website-ka labaad aad u baahan lahayd inaad ogaato xilli hore waxa loo yaqaan TenWeb waa website ay ayuu ku fududeeyay shaqo walba oo dad waaweyn ku qablaayeen waxaan ku sameyn doonaa e-commerce WordPress blog affiliation sidoo kale website-kan wuxuu ku weydiin doonaa oo kaliya magaca nooca website-ka aad rabtid service-kaaga iyo brand-ka aad samaysid iyo waxa uu noqonayo website-kan wuxuu ku diyaarin doonaa mission-kaaga phishing-kaaga iyo hadalada lagu qor lahaa service-ki asiga ayaa ku diyaarinaya sida awgeed waxaad baanta oo kaliya inaad geliso magacaaga domain-ka qabku noqonayo iyo design-ka qabka u rabi lahayd asiga ayaa ku xulaa inta kale waa simple drag and drop waxaa loo yaqaanaa TenWeb website-ka saddexaad oo baahan lahaydina xilli hore ogaato waxaa loo yaqaanaa brand mark io waxaa ku jiri doona kaliya brand name-kaaga slogan-kaaga iyo design-ka aad rabi lahayd qaabku noqon lahaa asiga ayaa ku diyaarinaya logo qurux badan oo tiro badan waxaad ku xulinaysaa logada ku habboon ganacsigaaga ama barnaamijka aad rabto website-kan wuxuu fududeeyay shaqo aad qof kale wakiilkaaga noqon lahaa oo aad muddo badan kaaga bixi lahayd sidoo kale waxaan filayaa artificial intelligence inay noqotay saameyn weyn oo aad dunida kusoo korortay haddaba ha ka arin dunida oo la jaanqaad oo la soco way habiisoo kordha subscribe sharafkan through like iyo commentna waa xaggaaga.